Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya iyo xeerarlayaha guud ee qaranka ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray xarun lagu la soconayo gaadiidka isticmaala biyaha Soomaaliya iyo ilaalinta kheyraadka ku jira baddeena. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdullaahi Bidaan ayaa sheegay in xeebaha Soomaaliya ay joogaan maraakiib si sharci darro uga kalluumeysta iyo kuwa jabiyay heshiis ay hore ula galeen dalalka ay ka socdaan, wasaaraduna ay tallaabo ka qaadi doonto. Yaa badda ku jira baddeena markasta waxaa la yiraahdaa kalluumeysato oo sharci darraa baa ku jirta. Maraakiib tiro badan oo hadda ka horna aan soo riboot garaynay oo aan waraaqo ka qoray maraakiib ay leeyihiin Iraaniyiintu, maraakiib ay leeyihiin Yemeniyiin. Haddana maanta aan rabno inaan soo aan saxeexno maraakiib kale oo dowladda Masar iska leedahay oo tiro badan oo badda Soomaaliya ku jirta oo sawiradeedii aan hayno, press releaskiina uu diyaar noo yahay. Waxaan kaloo ku daba jiraa maraakiib iyagana ay leeyihiin wadamo waaweyn oo ay ka mid tahay India, China ka mid yahay, Spain ka mid tahay, oo iyagana xogtooda rasmiga ah iyo sawiradooda iyo meelahay taagan yihiin aan helo, markaan helo aan idinla wadaagi doono. Xeerlaadiyaha guud ee qaranka Saleemaan Maxamed Maxamuud ayaa ku amaanay wasaaradda inay furto xarun lagula socon doono ilaalinta badda Soomaaliya, xafiiska xeerlaalintuna ay ku gacan siin doonto in dacwad lagu soo oogo markabkii ama doontii ku soo xadgudubta badda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan maraakiibta wasaaraddu ay siisay shatiyada, laakiin jabinaya oo khilaafaya shatiyadii la siiyey oo aan raacin regulationkii loogu talagalay, inaan halkan uga diro degniin ah in wasaaraddu ay hadda la timid monitor systemkii lagu monitor garayn lahaa activity-yadaas, xafiiska xeerlaalinta iyo law enforcement agencies-ka Soomaaliyana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo wasaaradda soo riboot gareyso oo sharci darro ah inay la xisaabtamayso. Munaasabadda ayaa inta ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay in biyaha Soomaaliya hadda ay ku jiraan maraakiib iyo doomo, kuwaas oo qaarkood dansaday qalabkii lagu ogaan lahaa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Cabdirisaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.